waxaan waa inaan jawaab u helo aan weydiiyo khubarada iyo technical teamska ee ka soo shaqeeyay qorshahan horumarinta qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay geliyeen qaanad la yiraahdo ee dhax ku jur ama wax isku tilaab afka qalaad laakiin marka idin kugu sheega ah cross cutting qaanadas marka aad geliseen dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad tiraadeen waa cross cutting wax walba ku jiraan haddana maxaad ugu soo koobteen tiirka arrimaha bulshada kaliya ee maxaadan ugu darin cross cutting uga noqonin tiirarka kale dhaqaalaha ee climate resilience-ka ee tiirka kale la yiraahdo transformation governance maxaadan ugu darin ilaa waxaad ku sheegteen dhalinyaradu waa cross cutting waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego aan dul istaago ereyga cross cutting sidiisaba waa erey lagu afduubayo ama lagu duudsiinayo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka bahda soo diyaarisay waa aqbalnay cross cutting inay dhalinyarada Soomaaliyeed yihiin dhalinyarada aad aragteen bulshada nambarka ugu weyn bulshada Soomaaliyeed ah inaad tiraahdaan dhaxyaal waa qaybaha kale ama sektorada kale afarta bilar kale ayaguna nooga waca dhaxyaal aan noqono ha noqdaan kuwa meel walba ku jira markaas wax ku leh hanaan waliba marka taas waxaan u diraa tiimka oo qorsheynta waxaan rabaa sidoo kale inaan ayaguna halkan fariin uga diro wasaaradda qorsheynta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaradii soo diyaarisay ee hanaankan isbeddel qorshaha isbeddelka qaranka inay dhalinyarada Soomaaliyeed mudnaan gaar ah siiyaan si ay kaga mid noqdaan arrimaha dowlad dhiska horumarinta dalka ay haddaba kaalin muhiima ka yihiin saad ogtihiinba dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa kuwa dalka difaaciisa iyo dib u xoreyntiisa u taagan maanta waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qawaarijta ku baacsanaya duurka ee shabaabka ka hortaagan waa kuwa magaalooyinka maanta amniga iyo xasiloonida lagu ganacsanayo lagu joogo madaxooda lagu joogo ee hari habeen qoraxda iyo gabaad la'aanta u taagan waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gaabiyo sidoo kale wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba garab waaweyn garabka la yiraahdo sportiska waxa u dhigmaa wasaarad dunida markaad fiirisid sportiska kaliisa wasaaradda xaggee sportiska ku aadiseen xaggeesa geliseen meel uu ka muuqdo saddexda ama afarta bilar ee aad soo qorsheyseen market ayadana waxaan rabnaa waxyaalaha ee loo fadhiyo maanta arrimaha bulshada markii laga gudbo tiimka technicaliska hooshan gacanta ku hayo xafiiska maxaa la dhahaa wasaaradda qorsheynta wasaaraha dhammaantiin waxaa idinka rabnaa inaad qoondadaas ayagan aad meel ku soo sheegtaan isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima